maalmihii la soo dhaafay waxaa deegaanka tuqara ka socday dagaal u dhaxeeya dawladda Soomaaliland iyo waliba maamul goboleedka Puntland ee wadanka Soomaaliya. Ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiid hore ayaa waxay soo bandhigeen hub iyo sanad military oo ay ka qabsadeen maamul goboleedka Puntland iyo waliba maxaabiis ay ka soo qabteen maamulkaasi. Maanta ay bisha 15-aad oo 2018ka waxaan doonayaa halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idin ka siiyo madaxda ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalay bisha waxay 24 bishii 2018ka miliishiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxna ku soo qaadeen jiidda hore ee tugraq fariisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxaa ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey, riwaadii ay soo sheegeen waxaan idiin sheegayaa anigoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaanu meydkoodii ilaa xalay ilaa saaka ururinaynay kuna wareejinay odayaasha deegaanka meyd 8 qofa. Waxaanu kaloo u sheegnay dhinacaynika midigta inaga xigtay koonfurta ilaa 10 miyida iyagu arkay oo ciidanku soo arkay dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyadana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa iyadoo islaamnimada iyo xalaysan yahayba aanu tixgelinno eegayno. Dagaal hamuun uma qabno, hamuun uma qabno, laakiin ciddii hamuunta u qabtay way arkeen faa'iidadii. Dagaalkaasi markii uu dhacay si fiican baa loogu jabiyey, waayo ayagu weerar bay hayaan ciidanka qaranka Soomaaliland difaac buuxa. Dagaal markuu meel ka dhaco, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta 3 shay oo cid kastaa garan karto, ayadana cidda la weydiin ama aan markhaatiba loo doonin 3 shay oo cid kastaa garan karto, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Qodobka koowaad, goobtii lagu dagaalamay ayaa gacanta ku haya. Goobtii lagu dagaalamay shareeto ciidanka qaranka Soomaaliland baa gacanta ku haya, oo shay markhaatima doonta. Waxaa ciidanka qaranka dabeecadu ah inay wax dhabta ay xaqiiqada ay bini'aadamka tiskanayo ay sheegaan oo aanay waxna ku darin waxna ka riyin. Halka waxaa ku aragtaan baabuurka oo ay ilaahay ciidamada BS lahay oo qorigii uu saaran yahay in shikaha lagu soo qabsaday yahay iyo 4 qori oo biikeemada lagu qabtay iyo qoryaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo. Ramadaan Kariim, mar labaadkan aan leeahay waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Soomaaliland ciidamadeennii oo jooga jiidii hore tukaraqshadeeda halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakil aanay jirin oo nimankii ay jabeen oo ay socdeen oo iyana meel halkaas ah ay soo fadhiyaan haddii day fadhi baa ay kari karayaan. Waxay ka dambeeya waxa weeye ciidamadii qaranka ee Soomaaliland ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qoriga dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha BKM-yada ah iyo afartalaha iyo akhayada halka yaalla lagu hayo waa ciidanka qaranka Soomaaliland oo aan liicin oo aan jabin oo xaq u dagaalanka ah. Ninkan u baahan aan ku dagaalanayn ee mashaartay ku dhibanayay meydkooda halkaa wareeyay meel dabluxu ahay waa dabluxuba waa duunaan aan qofka ku soo gelaya aan ka fikiraynin. Dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa dagaal ma jirto, ciidankii waa nabad qabaa oo dadkii waa nabad qabaa oo dhulkii baa la joogaa oo raggii walaalaha waa wada dhintay waa kuwooda nool xayiga wax dhibaato ka muuqdaana ma jirto. Dadka soo duulaya waxaan leenahay waanagu maa reeru rabadaan baynu joognaa, islaam baynu nahay, ehel baynu nahay, kala guuri mayno, dhulkeenu wada degannahay. Warmaatada aad dagaalka soo gelinaysaan ee aydan dhaawacooda qaadi karayn ee aydan maadkooda qaadi karaynin ee calool xumada iyo ceebta lagu ah naga daaya. Waxaan halkan ku caddaynayaa in ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee geesiyaasha
سوما تشيستياشي ينتا إلى جواب عدسيين لمن كي صغر درستي إسو ويراري إها مليشي ذا آن لهين فكر كسياسي إعي دنياك كوا هاي إيه ذكرك جمهورية الصومالي لان كحكومة دهان أمركا إنها هستوحة ويهي إنها ويراري العدنة عدنة دبن عدنة هنتيجن عدنة كوا هاي ترت أما دب لكن أي نقضان عيدا دفاع غرفة مريد الصومالية ومدى غير الصومالية لأن ملك السجن طبعاً لا يسراكيشي إذا في غرفة وقوان وإذا حد كدن بأي ترى عدبا لغير يرندونا حرير محمد كوسار تلفيشن كيستار مقالة دهر جيساء.